damqashada dalkaygiiyo dadkiiyo diintayaada suuban. Yaa igu dirtee maanan rabin marinta deleye. Afdaboolan dahabayahe dooda aan qabaye. Doorashada hoggaankii dalka diiday hadalkaasoo. Degdeg mudan ayaasheennabaan baaqu diirayaaye. Dadka iyo intiina u damqee dowladnimadeenna ee dowr warbaahina lahay dalabkan si baasha. Nin kastoo la soo doortayo daraja loo dhiibay, inuu daa'im weydiin hadhow geeri dabadeeda. Ayay diintu noo sheegtayoo dood la'aan sugaane, sababtiin ayaan lagu dulmiyin shacabkan difaysan. Dambi dhaafka kiisiyo Ilaah daa'im caaradiisa. Nin waliba mid ku doortaba lagu dambaysiine. Sanaatida lagu daadin waa dabinkii shaydaane. Ana ku dubnaxayo walaalkaaga sii digiye, ha ku doorsan dartii jannaad dollar lagu siiyo. Duco iyo habar buu shacbigu soo diyaariyaye, labada midkood doorta waa kama dambaystiye. Ha ku dooran reer hebel midkan shacab daryeelaynin. Ha ku dooran dunyuu ku siin kii dalkaaba iibsan. Digtoornimadu yaanay ku dagin diintaan wadaanin. Dalyowga galbeedkay watiyo dariska Soomaali. Iyo dowlada carabta iyo dulka ree bariga, kuwasa in lagu doorta rabayaan la darajaynin. Dambikii ka soo galay dalkoodana hore geystay, ama dunya uu qaran lahaa jeebka daaleqsiiyey, ee doorasho uu soo guntaday danihiyuu gaarin. Duqii dhalay ayaa diin lahaa ruuxnaha u dooran. Daris baan ahayn dowyo hore haugu daarin liiska. In dantaada uu fulin hayiyo damaca reerkaaga. Daa'imka ku weydiin berriye daraja ha u dhiibin. Dabad joog ajnabi daadasho dhaqankii doorsoomay. Nama ay dajinayaan dagan dirsiloo wacaane. Intii aanay nar dalaq nasiin diida dalabkooda. Nin hoggaan dalka u soo qabtoon dirsi lagu gaarin. Oo dunya u urursadiyo dabaqya meegaartay. Intu nooga si dareelaha duuga daamiciisa. Ciidamadii difaacee dalkeenna la kala daadshay. Inuu dib u dhisee kii aan rabin dolka laga marmo. Dadku uu ammaan buuxa helo dowladnima taama. Dammaanuhu hoggaanu ma qalmeeyuu dib noo celine. Inaanu marnaba dowr lahayn dhabu dareensiiya. Haddaan hadal ka soo duubo oo aanan kugu daalin. Hoggaan diin leh oo daacadoodana ha gudeega. Oo duruuftayna haysatiyo diifta naagu raagtay. Siduu nooga daaweyn lahaa yahay daadalkiisu. Oon dabaqya u jeexday iyo dunya jiirinaynin. Dadka aan dulmiyin qayb ka mida qarna daarajaynin.
inaad dooratan bay shacbigu doonayaan idile. Roobkuna intuu da'ahayaa biyo la dogtaye, adinka wax dooranahayo duubab keeni ahe. Duco iyo habaar buu shacbigu soo diyaariyaye, dadka iyo dalka u hiliyo qaata ducadooda.